kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan hayaa abdicaasi cali buuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka in gargaar lala soo gaaro deegaanada dadku ay saameynta ugu yeelatay abaaraha ku dhuftay koonfurta soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa baaqaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayo shirkadda isgaarsiinta hormuud oo muqdisho lagu qabtay dhinaca kalena dadka ku dhaqan degmada warshiiq ee gobolka shabeellada dhexe xilligan waxa ay bilaabeen isticmaalka soolarka qoraxda tamarta laga dhaliyo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v ee u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran iyo qodobo kale waagaag in daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka iyo ganacsada soomaaliyeed in xilligan lala soo gaaro dadka iyagu dhibaatada kasoo gaadhay abaaraha ku dhuftay deegaano badan oo ka tirsan bartamaha iyo weliba koonfurta soomaaliya gaar ahaan waxay si aada u carbaabeen gobolka gedo ay tilmaameen in xilligan dadka dega halkaasi ay abaartu ay saameyn ku yeelatay mas-uuliyiintan ayaa hadalkan waxa ay ka sheegeen kulan lagu qabtay muqdisho oo looga hadlaya sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka bini aadamnimo ee kusoo fool leh gudaha dalka soomaaliya haddaba ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay maxamuud cabduqaadir hilaal oo ah wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka soomaaliya waxaan halkan iskugu yimid siyaasiyiinta iyo waxgaradka ganacsatada iyo dadka u dhaqdhaqaaqo deegaanada Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo arrinka isu keenay oo dadkan ay rabaan inay maanta ka hadlaan oo ay xoogga saaraan ayaa ah qeyladhaan soo wajahday gobolka Gedo gaar ahaan arrimaha abaaraha xaalad bilaa aadanimo oo taabatay dadka deegaanka degan lagaba yaabo dad badan oo shacabka Soomaaliyeed inay la socdaan in laga arrinsado xildhibaanada iyo dadka matalo deegaanada iyo dadka communityga dadka deegaanka isku duuban inay xaalkaas iska weydiiyaan arrintaas iyada ah oo abaartu ay saameysay xilli roobaadkii la dhaafay warihii iyo biyihii iyo ceelashii saameyn ballaaran ku yeelatay hadda waxa ugu daran oo saakaba aan ka helayno xogta waxa weeyaan in biyo la-aan xooggan meesha ka jirto biyo iyo baadba ay saameysay abaartu meesha xilligii uu roobka dii jirayna la dhaafay oo xilli roobaadkii isaga ahaa waqtigiisii la gudbay marka intala laga yeesho baaqna la diro dowladda iyo shicibka soomaaliyeedba lala wadaago
sida loo wajihi karo arintan hadda xaaladda markay taagantahay wax laga qabtaa haday gudubto wax qabad waxa weeye markaas wax tari uma hayo marka waqtigii asaga ahaa oo in wax laga qabtaa ayahayd ayay taagantahay dawladda Soomaaliyeed halkan way joogtaa wasiirra deegaanka kasoo joogado ayaa joogo oo sidaad arkaysaan halkan nala qaybsanaya arrinta marka waxaan u baahannahay in si macno leh loo wajaho arrintan sida macnaha leh markaan leenahayna inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso loo istaago waxqabad muuqdana la sameeyo waxa ugu horreeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo biyo dhaamin laga bilaabo qof kasta hadday mas-uul ah ama shacab ah in deegaankaas baha kasoo jeeda hadduu ay ahaatabe inuu hawshas ayada ah waxqabadkeeda u istaago mas-uuliyad weyna laska saarto deegaankan jaaliyadihiisa ku nool dibadaha inay kasoo qayb qaataan oo ay hadda ay ka war hayaan qaarkoodba nala soo xiriireen arrinkaas isagaan iskugu nimaanay waxaan u baahannahay in hawshas iyada ah ficil adag aan ka qaadanno inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka khayrka jecelna aan la wadaagno kadibna aan shaqo bilowno ka shaqayno arrintaas iyada ah aan garab istaagno shacabkaas isaga ah oo dhibaataysan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa iyagana ugu baaqeen ganacsada Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha gargaarka ee qaramada midoobay iyo kuwa kale wax bixiya in gargaar bini-aadnimo lala soo gaaro dadka abaaraha la filaya inay ku dhuftaan ee dega deegaanada gobolka Gedo. iyagoona dhanka kale baaq u diray xukuumadda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi caawimaad degdeg ah loogu fidiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inta kasoo qayb gashay kulankan, hadday yihiin wasiiro iyo xildhibaano iyo warbaahinta intaba waa u mahadcelinayaa. Mahadcelinta kasta kow, waxaan meeshaan isugu nimid waxa weeye sida ikhtiyaartii ugu horreysay ay u sheegeen waxa weeye gobolka Gedo oo ka mid ah qayb ka mid ah Jubbaland aana gobolka ugu ballaaran oo aada u baahsan xuduudda ugu dheerna la leh Itoobiya iyo Kenyaba la leh Itoobiyana la leh Kenyana xuduudda ugu dheer Soomaaliya la wadaagta la leh deegaanada xigo bartamaha iyo dhanka fog oo xuduudada xigo abaarta aada bay u saamaysay waqtigii roobka sidii akhyaartii iga horreysay bay u sheegeen waa la soo dhaafay hadda bishaan hadda aan ku jirno aakhirkeeda ma u malaynaa biri ka dhiman tahay ilaa 15-keeda iyo ilaa 12-keeda waxaa la saadaalinhayay inuu waqtigii roobka yahay roobkii horena waa yaraa sanadkii hore dhibaatada culus oo hadda jirta marka waxaa weeye waxaa bilowday xoolihii inay biyo la-aan iyo baad la-aanbo la dhibdhigteen oo la dhiman hayaan haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanadii iyo meesha xoolaha iyo joogan kasoo barakacay biyo la-aan daraadeed iyo baad la-aanbo inay bilaabatay dhimasho waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmag degdeg ah inta tabarteeda ah wixii awood ah inaan laga haqran iyo sida ugu dhaqso badan waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka hay-adaha samafalka arrinta iyada ah in la ballaariyo la gaarsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo degdeg haddii loo baahdo hataa hawada looga soo daadiyo dadkaas meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan airborno lahayn dariiqyo loo maro inaysan lahayn oo wax lagu kala gudbiyo laakiin haddii ay jirto kalsooni iyo niyad sami
siyaala badan baa dadka wax lagu gaarsiin kara marka waxaan taas ka rajaynaynaa marka gurmadka hay'adaha samafalka ah inaan waqti ku lumin oo haddii maalintii la dhaafaba waxaa dhici karto inay dad sii dhintaan oo dad sii tabaalaysan ay sii meel soo gaari waayaan meelaha wax lagu siin lahaa waxaan kale oo aada iyo aad u kabahayaa xildhibaanka iga horreeyey oo sheegay gobolkaas waa gobol baahsan ballaaranna dowladdana inta badan buu sideed oo marka aysan haddaad jirin tabaalo tan oo kale ay dhibaatadan aysan jirin si wax ku gaaraan ay aada u yartahay waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda iyo xukuumadda labadaba guud ahaan in aan la tegin in muddo ah in la tago bal soo booqdo horta waxa gobolkan laga hadlahay wuxuu yahay magaalooyinkiisa marka waxay ogaan karaan meesha waxaa ka jiro dadkan oo dhibaatada ah iyo wixii ugu sahlan oo wax laga qaban karo inta waxay soo arkaan bay noqon karaan marka waxaan ku boorinaynaa mas-uuliyiinta dowladda bal in la tago gobolkaas oo la booqdo oo waxaa laga yaabaa in mashquul ugu yahay magaalaba magaalada ay ka xigto caasimadda deegaanba deegaanka uu ka xiga caasimadda waxaa laga yaabaa in mashquul ugu yahay oo aragtida iyo dhibko waxay arkaan war laga gaarsiiya la yidhaahdo marka midda iyadana waxaan codsanaynaa in la booqdo oo hadduu ra-iisul wasaare yahay hadduu madaxweyne yahay fursadaha ugu horeeyo lagu booqdana waa soo joodinaynaa wasiirada iyo xildhibaanadu kasoo qeyb galeen oo ku saabsan cillaaminta iyo abaaraha ka jira Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo oo waayadaa dambaba ka jirin abaaro aada u adag waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa aan Ilaahay u barino inuu Ilaahay isagaa qaboojin karee Ilaahay qaboojiyo madar kheyr qaba uu Ilaahay ku dul shubo hadday roob helaan dadkaas waa qaboobayaan waxaa ugu daran oonkiiba ugu daran warihii oo qalalay biyihii oo isbedelay meel biyo iska bedelay baadkiina waad garan kartaan waxaan leeyahay ugu horeyn Ilaahay subxaana qaadir inuu nasiiyo madar kheyr qaba tan labaad waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha ganacsatada hay-adaha ka shaqeeya samafalka in ay gurmad la gaaraan gobolkaas guud ahaan gaar ahaan gobolkaas Gedo oo laga soo sheegay dhibaatada aada u xooga badan ee daran laga soo sheegayo waxaan abiil u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha safaradii ugu dambeeyey ee gobollada ku marayeen gobolka keliya oo aysan ku marin weeye Gedo waxaan leeyahay gobolka dhibaata ka taagan ra-iisul wasaare tag madaxweyne tago indhahaga kusoo arag waxna ka qabo buudooyinkii ku lahaa gobolku waa go-an yihiin isku socodkii dadkii waa go-an yahay dadkii ma socon karaan waa soo barakaceen baar dheere qaar yimaadeen waxaana wax iyada u tageyna ma laha ra-iisul wasaare madaxweyne waa gobolka madaxweyne ee ra-iisul wasaaradu haydeen gobollada soomaalida waa tagteen halka hartagan leeyahay waxaan kusoo gabagabaynayaa soomaalidu hays cafiso ilaahayna madar kheyr qaba hana siiyo wahagaag eendaa wadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeel qaybihiisii hore ayaan ku guda jirnay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya haddaba magaalada Muqdisho munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeeda munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay urur dhalinyaro kuwaas oo abaalmarintan sheegay inay guddoonsiiyeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud maadaama ay tilmaameen in Hormuud ee lafdhabar u tahay wax badana u qabatay bulshada Soomaaliyeeda haddaba mas-uuliyiintii madasha shirkadda shay waxaa ka mid ah markaana ku hadlayay magaca shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee maanta iga dushaadadaasi la guddoonsiiyey Cabdixakiin Xasan Iido waxa uuna tilmaamay inuu aada uga mahadcelinayo shahaada sharafta hadda loo gartay ummadda Soomaaliyeed u sameeyay maalgelin maa inuu maalgeliyo oo dhaqaalaha dhinacaas ka kobciyo
sidoo kale shirkadda hormuudka la koob dhaqaalaha ay ku cisay waxa kamid ah waxay abuurtay sida aad presentation kaad ku aragteen 30,000 oo shaqaale ayaa u shaqeeya 30,000 qof waxa lagu tiriyaa qoysaska Soomaali Soomaalidu waxa lagu tiriyaa dadka ugu taranka badan mashaallah halkii qoys waxaan ku soo qaadnay 10 qof inuu ka kooban yahay marka lagu daro aabaha iyo hooyada lagu daro ayeyada iyo awoowaha inta badan Ilaahay cimriga noo barakeeyay halkii qoys waxaan ku soo qaadnay 10 macnaheedu waxa weeye ilaa 300 oo kun oo qof ayaa noloshaas ku tiirsan oo aan runtii dhaqaalaha koobka aan dayb kaga qaadanay sidoo kale adeegan EVC Plus ka caawa ay marti sharafto in badan ay xustay waxa kaliya aanan ka xusi karno waxa kamida waxyaabo badan bay qabatay waxa la yaab leh qofka walaalka jooga meesha la yiraahdo Gaalkacyo ama jooga meesha la yiraahdo Kismaayo ama jooga balad xaawo waxay awood u leeyihiin hadii aad siiso lacag $5 ama $3 kaliya hadda aad siiso inay $3 si sahal ah ku qaybsadaan markiiba oo hooyo oo joogta Gaalkacyo $1 loo diro aabo oo jooga balad xaawana $1 loo diro isla markaasna walaalka kale meel kale jooga $1 loo diro ay markaas dadkiina isla markaas ay halkaas ku maartay maalintaas qadadooda ay ku hagaagto runtii waxyaabaha aan ka geysanay sidoo kale sida ay marti sharaftu sheegtay ama ummada Soomaaliyeed oo qirtay qaybaha wax ka geysan waxa weeye infrastructure-ka inaan wadooyinka wax ka dhisnay inaan caafimaadkii sidoo kale aanu taageero la garab taaganahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii aan rabaa caawa inaan aan kaga faa'iisto meeshan maadaama maamul batuula ay joogto oo ay ururka hooyooyinka Soomaaliyeed ay matasho waxaanu hormuud telecom hadana waxaan qayb weyn ka qaadanaa sidaan u training gareen lahayn haweenka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan rural area baadiyaha meelaha baadiyaha waxa way dhibaatada haysta waxa way ma jirto umuluso ma jirto midwifery ka ayaanu kasoo qaadnaa gobolada waxaanu keenaa caasimada ama waxaanu ku keenaa gobolada deetana waxaanu ku training gareynaa training waxaan siinaynaa wala kaashanayna baahda caafimaadka sidii ay gabadha Soomaaliyeed u heli lahayd qalab caafimaad leh oo ay ku umuluso marka runtii qayb weyn bay ka qaadatay shirkadda hormuud telecom xagga caafimaadka dialysis-ka dadka iyagu ay u dhibaateysiin kaliyaha oo muwaadiniin badan oo reer Soomaaliyeed ay kaga iman lahayeen dibadda oo ay leeyihiin Soomaaliyan iman lahaa laakiin nasiib darro kaliyaha layga dhaqaa wiigii hal mar ma awoodo marka Soomaaliya ma laha runtii iyaduna runtii waxay noqotay arrin aad u cajiib badan dib u dhiska dalka qaybahaas aanu ka soo qaadanay sidoo kale waxaan ma u taaganahay taa kulanka bulshada Soomaaliyeed oo waad ogtihiin waxaanu qayb ka qaadanay abaaraha waxaanu qayb ka qaadanay cid kasta oo marka dhibaato ka tabaneysa dhibaateysan runtii maamulka shirkadda hormuud telecom iyo shaqaalaheeda si personal ay xataa uga qayb qaataan shirkadda iyadoo qaybteeda social responsibility-ga gudato ayaa haddana waxaan hoos u raadinaa in shaqaaluhuna ay door weyn ka qaataan waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan shaqaalaha hormuud telecom runtii garashada ay garteen inay shacabkooda Soomaaliyeed waxa soo galay dib ugu celiyaan shirkadda hormuud telecom waxa iska leh saamilay gaaraya 12,000 oo saamilay ah 12,000 hal qof oo ajnabi kuma jiro 12,000 oo Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed ku kala nool daafaha dunida ku kala nool dalka Soomaaliya oo dhan ayay yihiin dadkaas 12,000 sidoo kale shaqaalaha aan ku sheegayno ilaa 300,000 oo shaqaalaha ay sheegayno dhamaantood waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dad ajaanib kuma jiraan dhamaantood waa muwaadiniin Soomaaliyeed dhamaantood waxay u badan yihiin dhalinyaro ka qalinjabiyay jaamacadaha dalka iyo dugsiyada dalka wax ka bartay ayay u badan yihiin taasina waxay shirkaddu ay muujinaysaa inay jaanis u siisay dadkii wax baranaya soo baxay ee bulshada soo baxay in fursadaha la siiyo waxaan ognahay shirkadda hormuud telecom maamulka hadda maamulada kala duwan ee soo maray waxaad ka helaysaa maamulo mar dhow jaamacadaha ka qalinjabiyay kuwaasoo jaanis loo siiyay inay maamulka shirkadda halkeeda ka sii anbaqaadaan waxaan rabaa anoo fursadan kaga faa'iidaysanaya inaan walaalkay dalxa wuxuu ka dhawaajiyey beeralayda jaanis la siiyo waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo beeralayda Soomaaliyeed inaan testi wadno tijaabadaas aan ku guuleysan rabnaa aan rabnaa inaan green sida xoolo dhaqatada oo kale aan u samayn doono waxa la yidhaahdo green waraabinta irrigation system cusub oo tijaabo aan samaynayno inaan ku guuleysan rabno insha Allah aan ka samaynayno gobolka Shabeellada Hoose taasoo noo suuragelin doonta insha Allah inaan beeraha wax ka qabanno sidoo kale waxaan wax ka qabanay in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan xoolo dhaqatay ahaayeen shinni dhaqatan inaan ka dhigno oo ay shinnidii beeraan oo shinnidii dhaqdaan aan ku maalgelino shinnidii inay ka soo saaraan waxaa la socotaan gobollada dalka Soomaaliya dhammaantood waxay noqdeen hani producers ay noqdeen waxay soo saaraan malabka runtii waxaan uga mahadcelinayaa bankiga Salaam Soomaali Banki oo runtii ka ah qayb ka ah baalkii hormuud telecom ay qayb ku leedahay wuxuu suuro geliyay inuu isagana maalgelintaas sameeyo oo ay dadkii Soomaaliyeed wax soo saartaan
waxaan rabaa fursadan markaan kaga soo laabta beeraha shirkadda Hormuud Telecom saad ogtihiin baa waxa laga burburiyay dhamaan xarumaheedii ku yaalay xuduuda ay la leedahay Kenya oo ay ku noolaayeen shacab dad Soomaaliyeed oo ay ka heli jireen dibadaha iyo dalka gudihiisa ay ku xariir jireen 12 ka xarumood oo la burburiyay waxa ka dhashay barakac waxa ka dhacday xaalad insaaniyad oo bini'aadamnimo oo aad u daran ayaa ka dhacday waxa dhacday dadkii inay soo qaxeen qaarkood jidka intay soo mareen ay dhibaatooyin kala kulmeen maxay la telefoonkii ku xariireen ma haystaan eheladoodii iyaga way kala go'een waxa dhacday hadda sida ay saxaafadooda soo tabineyso kaleegama dhageyra waxa dhacday in ay jirto musiibooyin abaar ah oo dad masaakiina oo aad u fara badan sida uu dal xasheeyay walaalkay ay barakac banaan ku yaalaan shirkadda Hormuud Telecom waxaan ay ugu talagashay dadkaas haddirtan iyadoo u marsiin doonta hay'adda Hormuud Foundation lacag $100,000 inay ku taacido dadkaas ay ku taageerto insha Allah si wax loogu qabto xaaladda durufaysan ee dadka haysta ee gada laga soo qaxiyay waxaanu rabnaa marka dawladda waxaanu ka codsanaynaa baaq dheerna u jeedinaynaa in shirkadda Hormuud Telecom kaliya ma ahan ee shirkadaha isgaarsiinta shirkadaha ganacsiga private-ka kulligood in la protect gareeyo xaq baan ku leenahay waxaanu nahay waa tiirka dhaqaalaha waddanka shirkadaha isgaarsiinta private-ka hadii kale kaaftan baan ku darsanay siyaasadan isugu wada imaanayna wax shaqeeyaa la weynaya marka siyaasiin hadaan wada noqono dalka dagaalis wuxuu tagayaa marka dhulku tagayaa marka waxaan rabnaa inaanu siyaasada aan ragna u dirno ragna dhaqaalaha kobciyeen hadaba rag aan siyaasada u dirno oo dowladda waa inayna protect gareeyaan ayna difaacaan daliishara waxaan kala ku darayaa professor Yahya Aamiru ka sheegay annaga Hormuud Telecom daliisha waxaan ku qabsanaa daliishu dib uma aragno laakiin marka aanu dadka maalgelino oo Salaam Bank oo kala hadda bangiga kulliisa kalmadaaska bangigu marka qofka wax u leeyimaado waa loo maalgelinayaa qofka haduu yiraahdo projectigan haysta hal la ii maalgeliyo lama dhihi karo inuu projectigan waxa laga fiiriyaa oo kaliya projectiga saddex meelood baa laga fiirinayaa projectigan bulshada ma wax dhiba ma ku yahay oo bulshada dhibaato ma u keenaya sida daraagiska iyo waxa la midka ah waxa laga fiirinayaa projectigan feasibility-giisa la fiirinayaa ma fayoowyaa ma ka fayoowyahay khasaarooyin iyo dhibaato inuu kaano oo ku kaano waa laga fiirinayaa waxa kale oo laga fiirinayaa projectiga dalku ma u baahan yahay haddii intaas uu qofka uu kulansado waa loo maalgelinayaa laakiin macnaheedu ma aha in Hormuud Telecom maalgashato macnaheedu waxa weeye shakhsiga Soomaaliga iska leh waxyaabaha nala ku ducaaday fulaxantiis ma booga waxa la yiraahdaa Hormuud Telecom iyada malab ka samaysa annagu malab kama lihin nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa maal gashaday bangigaana u maalgeliyay haddii aad naleedihiin waa mas-uuliyiintii iyo shacabka Soomaaliyeed oo joogan joojiya maalgelinta waa wax kale laakiin annagu waxaanu maalgelinaynaa cid kasta aanu maalgelinayna waxaa lagu kaftaa maalgelada waxay galeen qudaarta haddii hooyo Soomaaliyeed qudaarta kale hooyo Soomaaliyeed ku imaanaysa microfinance bangiga Salaam Somali Bank ku sameeyaa microfinance ku soo galaya gabadha yaanyada gadaas waxa loo maalgeliyaa Hormuud maahan Salaam Bankina maahan waxa iskale qofkaas iskale waana wax caalami ah oo lagu wada shaqeynayo hadii aad nagu dhiiri gelinaysaana waxaan leenahay idin ka yeelimayno inaan dadka maalgelino waa ku qasbanahay dadkana waa maalgelinina waana idin kaga mahadcelinayna waa ku dheeraaday iga raali ahaada warkayguna runtii wuxuu isugu jiraa farxad wuxuu isugu jiraa codkaygan kor u qaadayay hadallada kulkulo marka qaar aan sidii waxaan ula jeeday inaan dhaliisho oo galna inna la dhaliil laakiin waxaan jecelnahay dhaliil wax dhisaysa oo aan la dhihin Hormuud Telecom waxay isticmaashaa ama isgaarsiintu shirkada isgaarsiintu waxay isticmaalaan furaha 252 ayay isticmaalaan ilaa baad ku dhaarshay haddaan hadda baddaas weyn ta tago kalluun ka soo dabto waxaad leedahay biyihii Soomaaliyeed ba ka kalluumaysatay waxaad leedahay haddaan neefsado oxygen-ka dalka Soomaaliya iskala bi'aad aan ku nool marka dib waxa soo socotay leedahay dhulka Soomaaliyeed ku fadhida kaka yaani furaha 252 wuxuu ka mid yahay hantida ummadda Soomaaliyeed leedahay ciid kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna xaq buu leeyahay inuu isticmaalo furahaas annaguna iyagaan ka mid nahay marka dhaliisha waan ogola laakiin dhaliil wax dhisaysan ogola oo la yiraahdo waruuxaanan dib ogolahay waruuxaan ku dara tan ku dara qofkaana dhibaateysana maal geliya qofkana wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto waxaas oo dhan waa aqbalayna insha Allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaan dhinaca kale mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadashay shahaadada lagu gudoonsiinayo shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa ka mid ah xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi iyo waliba Professor
dalxa wasna kamida xilibanada golaha shacabka labadoodu waxa ay tilmaameen in shirkada isgaarsiinta hormuud ee wax badan ay ka qabatay dhinaca kalena waxay aad ugu xumaadeen ku tilmaameen falalka dowladda Kenya ee kula kacdo shaqaalaha iyo liba xarumaha shirkada isgaarsiinta hormuud oo ku faraxsanahay inaan sheekh Cabdulxay oo saaxiibkeeya waxna isla soo barannay aan gadaashiisa ka dabamaro inaan ka hormaraan runeed sheekhu waayo aanu dhan xikmad cajiib leh ayuu maaragtay soo kordhiyey marka waxaan rabaa marka koowaad inaan ka mahad celiyo in dadka soomaaliyeed ay gaareen in ayagu ay is-ictiraafaan oo aysan ictiraaf ka raadin kooda waxqabad kale ama shirkad ha ahaado ama ashqaas ha ahaatee inaysan dal kale iyo dibad kale iyo ummado kale ka rajayn ka sugin inay tiraahdo waxbaad qabsateen laakiin inaan annagu gudaheenni isaga markhaati kacno shirkadaheenni weliba shirkadii ugu weyneyd oo hormuud oo waqti adag dalkan anigu maraan waxbarasho ka aaday mooyaane meelna uguma bixin duruufay ku soo shaqaysay ama shaqaalaheedu ku soo shaqeeyeen imtixaanka iyo dhibka la marsiiyey dadka shirkadan aasaaskeeda yacni hormuudka ka ahaa shirkad soomaaliyeed oo soomaaliya oo dhan intaan ka fahamsanahay ay wada leedahay weeye laakiin dadkii hormuudka u ahaa imtixaanka iyo dhibka la marsiiyaan ka warqabaa marka in caaway halkan dhalinyaradeennaan madasha u abaalgud ay gartaan inay shirkadan oo shirkadaha ugu waaweyn soomaaliya ka mid ah in la abaalmariyo runtii arrin weyn oo lagu farxo oo dadka soomaaliyeed wax weyn ugu fadhida waaye inaan is ictiraafno is aqoonsano waxaan runtii rabaa inaan baarlamaanka waxa weeye shirkadan ajendaha lagu daray anti dhowato kalfadhigii markii dhibaatooyinka lagu geystay xuduudda kenya eriyadaas dadkii ka hadlay oo u ololeeyey in ajendaha lagu daran ka mid ahaa hormuudnimadeeda iyo dowrka iyo hantida shirkadan inay hantida soomaaliyeed tahay baanan aaminsanahay yacni si fiican baa looga hadlay baarlamaanka waa laga difaacay si aan laablaab lahayn oo la isku raacay ayaa looga difaacay waxaa baarlamaanka hadda jiro tubnaad la marsiiyey sharciga isgaarsiinta waxaan ka maqlayay dowladnimo aad timid dowladnimo waa sharci waa dastuur sharciga isgaarsiinta baarlamaanka la marsiiyey shirkadaha isgaarsiintuna sharcigaas ayay marayaan wax allaaliya wixii sharcigaas ka baxsan waa wax kayru sharciya oo aan leenahay shirkaduhuna yaysan u hoggaansamin sharcigaasna ku dhaqmaa hormuud marka runtii dee lagama wada hadli karo dowladda soomaaliyeed shaqaalaheedu 6,000-5,000 waaye laakiin hormuud 3,000 baa lagu sheegay marka dowladdu wax soo tiigsataan leenahay annaga oo dowladda ka tirsan oo baarlamaankii ah aan soo tiigsanno in shaqaalaha soomaaliyeed la gaarsiiyo inta hormuud ay gaarsiisay in ka badan runtii inay halkaas gaarsiiso waxaan isleeyahay meel soomaali ka shaqayso ama cid loo shaqeeyo oo hormuud ka weyn ma jirto xataa mashaariicda kaleo ay fangaraysaan rajaynayaa inay ku sii jiraan waxaas oo dhan marka bulshada soomaaliyeed qof dhibaataysan ama meel dhibaato ka dhacday dabiiciya iyo mid kaleba oo aanan ku arkin hormuud loogadeeda iyo iyadoo ku ordaysa oo wax ka qabanaysana mar kasta waan aragnaa runtii inaysan ka gaabin waxaasna magaca ismun calaa musama yacni magaca ay la baxeen oo hormuud ah way ku sifoobeen mar haddii meel kastaba ummaddii soomaaliyeed oo dhan ay u markhaati kacayso waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo waxyaalaha tilmaamaha fiican oo ay leedahay hormuud waxaa ka mid ah runtii ammaanada oo ah diinta aasaas ay u tahay dad diin leh shaqaalaheeda iyo dee madaxdeeda iyo kulli dadka ka shaqeeya oo dhan dad xitaa markii dhibaatadu ay dhacdo xayiraadihii ay yimaadeen hormuud waxay baafin jirtay idaacadaha soomaaliya iyo b b c da iyo meel kasta waxaa laga baafin jiray shirkadihii hore oo dee barakaad wariyaha wax ku leh oo lacagi u taalla
ما هو ملاين أي شركة سوامارية أكله إن سداس أكله أما هو يري هنا هدي بجرته أما أنا إيه في سي بلاس كبقول كدولار أكو جرته هدي واحد عن واحد أنا مسنا هاي إن لقيه ليه أو خف كاسي أي سين أيان أو تبي يقول علنا أيان مركا وإسكار سين وما ركتي شقوي بدل بيدك عن كغبتة وحربا إن عن أمها النقو ماشى عن أمها النقو ملكي لياشة هي شغالها وكسبغي قلوب تددك الصومالية قفك الصومالية أمريكا تلافك يسوي دين يسيد ما بكوي دين يتلافك عوضة تلا يضو شركاتك لجران إبر لي حلوة سيقسي برنطة نمبر كوكوكي كشير بلين تاسوحة المغنسة حتى ترتكي نمبر وان إني تاي قفك تددك الصومالية قلبي قوضنا إيه دكتي مد اللو بدنيا هي مدح يا شعبه إن تايوان مهم بليين يا مدشان اللي يرضى عن هنتي يجونا وحي نوب الله بين سنة في عن يجنا آد بانو مهم بليين يا مدش أبالجود وعن الله هي ماشاء عاوي ده شركة ده على ما يسان شركة وموه سي إذا كلبتي إنه استاندر كينو يوسف هوسو دعن ده بدن بعد سوحة ويسن دونا ويسن ده دونا أنا جد أبال مريض تنسية بلا صوص على وحاوي استاندر كماشان هكون على بابننا وحن هرمود وكل حين يا نوسو تكتكن وما سنتي وهاك ان داو ديال امي كان وحن سو غارن قيبي هدان بي برامج كا دي رد شبيل شعب كان كو دقان دغمد ورشيق غوبل كا شبيلدا دخي ايا وحاي خليغان بلابن استعمال كا سولار كا قرهدا تمرتا لغا دليو دد كان ايا وحاي شيغان إن aad uga raqiisan tahay korontada kale ee laga dhaliyo matoorka dhinaca kale waxa ay sheegeen in korontada ay tahay mid qaali ah shirkadahana ay aad ugu yaryihiin halkaasii Yusuf Gure waa injineer kamid ah injineerada ku dhaqan deegaankaasi warshiq waxa uuna ka hadlayaa qaabka cusub ee hadda loo adeegsado solarka qoraxda laga dhaliyo ama santay waxa ay system solar generally la dhaartay kumbiga magaciisa dadk deegaanka aad iyo aad ayay ugu qancin maadaama awl kore koronto oo caadi ah oo private ay jirjirtay ka bacdina system loo keenay system kina kulli hadda aad iyo aad way fahmin amba saqaha ahaado oo dibkii loo soo deeyay amba maratay waxa ku qabsadaano hadda qasalad iyo finisijir iyo adii hormar badan ay gaareen marka system kuna aadi aad boqolkiiba boqol hadduu aadi u fiican yahay cadna markayna jirin roob oo jiro generator macna loo kicina oo automatic markii oo raxada ay joogtana system ka macnaha shaqeynaa oo motorku waa laga marmi karaa marka labada dhinacba sidaas loogu danaystaa marka aadi aad saas wax u qabtaa marka aadi aad dibka aadi aad u wanaagsan yahay magaalada lagu kaafiyay baaqina macnaheedu uu yaala oo dibkiisi waa uu sii yaala kale saacado badan iyo wax badan waa lagu sii xiri doonaa hadii aan la yiraahdo wagaag ee daawadayaal inta ayaan jaalana kusoo gabagabeeyay barnaamijkeena dirada shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa maalin walba marka laga reebo maalinimada jimcaha hadii uu barnaamijka ku dhaafo waxaad ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waxaan kuma sintiin daawashada barnaamijkeena Thank you.